بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا رمال جبتان كسو دوادا قدبا دا وررك تلفزيون كشابه اللي مدنياشا قولها شعب كايا انسيحيه هشيس كدمانت قاد كمالقشيغا درفية دا بادان وحان هاكو او قلاتي بقول صدن إساقال حلبان هال حلبان ايا ديدي لابي حلبان وايكا عمستايا سيدو كالي وحي حلبان دا قودة قالين اخرين تسدحاد اي وحكا بدل كشارعي قدوليس ترايدكا ee hawada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa dhagax dhigay suuqa dayax ee degmada Hiliba oo lagu iibin jiray xoolaha noola. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay bulshada inay ilaashadaan goobaha danta guud ee muhiimka u ah adeegyada aasaasiga ah. Xirfadaha laga qabto gacanta sida birtumida iyo kaba samaynta ayaa waxay caalamkaga jiraan meelaha ugu sareeya ee lagu qiimeeyo wax soo saarka qofka iyo kaalinta uu ka geysto horumarinta bulshada, hase yeeshee dalka Soomaaliya si ka duwan sidaasi ay dadka qaar u arkaan. Xasan Yarow Xasan oo ku nool magaalada Boosaaso wuxuu hawsha birtumida waday 15 sano, wuxuuna ku biilaa qoys ka badan 15 qof, wuxuuna shaqadiisu u arkaa mid uu ku liibaanay dadkana wax ugu taraya. Axmed Ducaal Geel Xaafa, madaxweynaha Galmudug, ayaa qoraal uu soo saaray ku magacaabay guddi doorasho oo ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan dhismaha waxa uu ku tilmaamay dhisidda Galmudugta cusub. Arrintan ayaa ka hor imaaneysa guddiga ay dowladda magacowday ee ka shaqaynaya doorashooyinka Galmudug oo hawshooda ku guda jira. Qarxii dhowaan ka dhacay isgooyska X-Control afgooye ee magaalada Muqdisho wuxuu saameyn ku yeeshay nolol qoysas badan oo danyar ah oo ku waayay dadkii muhiimka u ahaa noloshooda aynu ku tiirsanaayeen. Dadka ay dhibaatadu saameysay waxaa ku jira qoys ka kooban 10 caruur iyo xaas oo ku waayay aabahooda oo u xoogsi tegi jiray, haatanna ay la soo gudboonaatay nolol adag markii aabahooda uu ku dhintay qaraxaasi. Ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa deeq cunto ah gaarsiiyey qoysas Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Dhoobley oo Koonfurta Soomaaliya. Deeqda ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo 100 qoys oo isugu jira barakacyaal iyo qaxooti soo laabtay, waxayna dadkii la gaarsiiyey sheegeen in deeqda soo gaartay xilli ay u baahnaayeen. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal, qodobada aan idinkaga hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarka Mareykanka uu ku dilay taliyihii Iiraan ee Qaasim Suleimani in ujeedkiisu ah in lagu joojiyo dagaal balse uusan ahayn in dagaal lagu bilaabo. Trump ayaa sheegay in lasoo afjaray howlihii argagixinta ee General Suleimani. Mareykanka ayaa duqeyn cirka ku dilay jananka oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. General Qaasim Suleimani ayaa ahaa naqshadeeyaha howlgallada Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ahaa madaxa ciidamada la yiraahdo Quduusa ee ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda waxay wacad ku martay inay u argudi doonto generaalka laga dilay. Sida uu sheegay BBC, sarkaal deegaanka dagaalyahana la tuhunsan yahay inay yihiin Boko Haram ayaa ku dilay ugu yaraan 5 qof mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala harada Chad. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa isu soo ekeysiisay, ganacsato deetana waxay weerareen ragga la dilay oo ahaa kalluumaysata sida uu sheegay Cali Ramaad oo ah duq magaalo. Boko Haram waa urur lagu dhisay dalka Nigeria sanadkii 2009, wuxuuna ku fiday oo uu ku fidiyey weeraradiisa dalalka la deriska Nigeria sida Chad, Cameroon iyo dalka Nigeria. Waatay daawadayaal, qodobada wararka halka maanta inoo joogeen waxaa idin akhrinayay anigoo ah Maxamed Amiin Cadow. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idin leenahay amaana Allah.